qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay isgoyska Axis Control ee magaalada Muqdisho ee Afgooye, waxaana booliiska oo halkan yimid markii qaraxu dhacay ay sheegeen in tiro ka badan 70 qofood halkan ay ku dhinteen. Marka loo eego xilliga oo ahayd goor hore oo subax oo dadku shaqaynayay u kala tagayeen, sidaa daraaddeed ay ahayd subax sabdiya oo ay tahay subaxa ugu badan ee shaqo loo kalaho. Gaarigan iga dambeeya waxaa la ii sheegay in ay saarnaayeen arday gaaraysa 20 oo sida booliisku ay sheegeen dhigta jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo gaarigan saaran kama uusan harin sidana loo sheegay. Gawaarida kale ee dadku ka buuxeen ee waxyeeladu gaartay waxaa ka mid a gaarigan kale ee caasiga ah ama PL-ka ee dadweynuhu raacaan sida ay Soomaalidu u taqaano, waxaana loo sheegay isaguna inuu buuxay oo dadkii saarnaa ee waxyeeladu gaartay. Gawaarida kale ee aan ku aragnay inay gubteen waxaa ka mid a gaarigan kale oo isagu qudhiisu dhammaantiis gubtay, waxaana loo sheegay in ku dhawaad 4 qofood ay saarnayd oo aysan waxba ka harin sida ay loo sheegeen booliiska. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya gurmad la xiriira arrinkaasi. Baabuurta gubatay ayaa tiradoodu ay ka sii badan tahay ilaa 10 baabuur, taasaa ka dhigan in waxyeeladu ay weli aad u sii xoogan tahay. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ku sugan ehelada dad fara badan oo raadinaya dadkoodii oo ay ku ogaayeen isgoyska Axis Control ee magaalada Muqdisho in ay ku sugnaayeen. Sidaa daraaddeedna raq iyo ruux aysan ilaa iyo hadda meel ku sheegin. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaano rasmiya ay soconayaan, sidaa daraaddeedna lagu ogaanayo nooca gaariga qarxay iyo wixii lamida. Waxaa kale oo dad goobjoogayaalihi ay inoo sheegeen in gaari bullet proof ah oo ay saarnaayeen saraakiil Turki ah qaraxa markii kubaad lagu dhuftay. Sidaa daraaddeedna waxyeeladan oo dhan ay ka dhacday waxaa booliisku ay caddeeyeen in qudhoodu ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan tiradooda si rasmiyan lagu sheegin. Goor dambe waxaa yimid taliyaha booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhaawacyo aad u fara badan oo ka badan 50 ay halkan ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay oo Axis Control Afgooye, inkastoo taliyaha booliiska Soomaaliya uu diiday in tirada dhimashada ah la shaaciyo. Maantay oo ah maalin sabti ah, ah dabayaaqada bisha December, waxaa ka dhacay Axis Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Axis Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 900 sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Dhacay isgoyska Axis Control ee magaalada Muqdisho oo saameyn aad u ballaaran oo isha intay aragtaa gaarsiiyey dadkii halkan ku sugnaa iyo dhismayaashii. Waxaa kale oo qaraxyo dadka saameeyeen gudiyay dadka ka agdhow xaafadaha ku yaalla Axis Control Afgooye. Wixii soo kordhana halkan kala soco Cali Aadan Muumin, goobjoog, Muqdisho.